oo dhaho Kenny waxaan videogan u duubayaa si aan ugu muujiyo jacaylkaan adiga ku qabo. Wuxuuna yiri adiga waad aamin weysiina ku jeclahay balse aniga ayaa ku muujinayo. Aniga waa yaabanahay waxaana sugaya wax uu samayn doono isaga. Manaanan garanayn waxa uu rabo inuu sameeyo. shalay ayay ahayd markii ay booliiska ii waceen waxna iga weydiiyeen dil dhacay maalin dhaweeto. waxaana u sheegay wax walba. waxaana ku dhahay isbuuc ka hor ayay ahayd xilligii iska baranay barnaamijka Omegle wiil cusub waxaana lagu magacaabay Patrick. aad ayaan uga helay saaxiibtinimadiisa waxaana iskaga soo darsanay Facebooka. halkaas ayaan ka aqbalay. halkaas ayaan saaxiibtinimadina ka sii socotay oo way sii wanaagsanaatay marba marka ka sii dambeysay. muddo kadib waxaan ku heshiinay inaan kulanno oo waanba kulannay labadeennii. xilligaas uu si fiican ayaan soo sheekaysanay waa uu soo kaxay waa uu keenay xaafadeyda waa uu macsalay isagoo ku wiil wanaagsan aadna u fiican sidoo kalena iska qurux badan. balse aniga kaliya waxaan ka rabay saaxiibtinimo oo saaxiibkay oo kaliya ayaan u arki jiray isaga. maalin maalmaha ka mid ah anigoo la sheekaysanay ayaan si kadas waxaan ugu dhacay Patrick waxaa tahay saaxiibka ugu fiican uguna wanaagsan ee aan barto aniga. mana u malaynayo saaxiibadii ka wanaagsan inaan arki doono. xilligaas waa uu yara carooday waxaana dareemay inuu xanaaqay. hoos ayuuna fiiriyey isla markiina waxa uu bilaabay inuu koolkaba jaro. waan ku celiyey waan nala hadlay ayaan damcay qoraal ayaan u qoray balse ima uusan soo jawaabin sidoo kalena taleefanka igama uusan qabanin. subax khamiis ah anigoo ka imaaday jiimka oona marayo wadada ayaan waxaa meel gees ka arkay qof taagan. waan ka yara xabsaday markii horeeto balse markii uu ii imaaday uu dhankayga soo aaday oo uu ii soo dhawaaday waxaan dareemay inuu yahay Patrick. wuxuuna ahaa mid ka duwan sidii horeeto. indhihiisu waxay ahaayeen kuwa geesihiis madow ah weliba aad looga cabsanayo. wuxuu ahaa mid dhammaantiis ka duwan aad moodidna inuu xanuunsaday. waxaan weydiiyey Patrick taleefanka maxay ka qaban weysay maxaad iiga soo jawaabi weysay fariimaha. oo video la cadeeyay balse imuusan soo jawaabin. wuxuuna yiri aan yara xanuunsaday marka sidaas laga yaabaa. waxaan ku dhahay deed xanuunsatay miyaad aamusaysaa haddii la soo aadli weysay waan ku imaan lahaa xitaa deed xanuunsan tahay. wuxuuna igu yiri xaafadda ma isku raaci karnaa. haa ayaan ku dhahay waana soo baxnay balse xilligii hore dhan ilama uusan hadlin. Hamrayn wuxuu igu yiri Kenny maxay tahay sababta aadan aniga iiga helin wax walba nadarta waan u sameeyey. waxaana ku dhahay ikaraalay noqo aniga xilligan xiriir waxaas diyaar u meeyay saaxiibaha saaxiibkii ayaan ku arkaa weliba ugu wanaagsan balse xiriir ma rabo. waxaana dareemay inuu ka carooday arrinkaas oo uu markiiba wuxuu bilaabay inuu hoos fiiriyo oo uu caroodaba. waan iska soo soconay anagoo kala aamusan weliba aanan isla hadlin. markii aan xaafadda usoo dhownahay ayaan fikir waxaan isweydiiyey yaa u sheegay jiimkaaga iyo meesha uu ku yaalo. waxaana weydiiyey wariyaa Patrick yaa kuu sheegay jiimkayga iyo waddada aan maro iyo inaan jiim aadaba. wuxuuna dhahay ma xasuusataa maalinkii u dambeysay ee aan kulmaynay markii aad aaday musqusha ayaan waxaan qaatay taleefankaaga waxaana bilaabay inaan fiiriyo qorshahaaga. waxaana arkay inaad jiim ku qoran tahay jiimkan uu yahay midkaan. sidaas ayaana ku ogaaday waana kusii faraxsan arrinkaas uu sameeyey. aniga aad ayaan uga carooday waana xanaaqay waxaana ku dhahay nin wareersanaya tahay maxaa kaa khaldan horta naga tag wax jira ma tiide. anigoo careysan ayaana iskaga tegay oonan wax kala u celinin. habeenkii oo dhan waa uu soo wacayay fariimaha uu soo dirdirayay balse mana aanan jawaabin sidoo kalena maanan fiirin xitaa fariimihiisii. 2 maalin uu kadib anigoo banaanka iska fadhiya ayaa waxaa la ii keenay bokiskii ayaanan ka qaatay ninkii deliveryga ahaa. markii aan furay waxaan ku arkay dhalo weyn oo ku dhex jirto. dhaladii markii aan soo bixiyay waxaan arkay dhalada inay ka buuxdo dhiig ama wax guduudan. waan furay waxuunu ahaa dhiig aad u soo uraayo. markiibana waxaa i soo wacay Patrick. waan ka qabtay waxaana ku dhahay war maxaa kaa khaldan maxaad i soo wacday maxaadna sidaan u samaysay. waa uu qoslay waxaana dhahay waxaan dhiigayga ma ahan keliya waa dhiig doofaar waan hadiidkaaga dhigay adiga marka dhiigayga maahan aniga dhiigayga ma soo shubin. xanaaqii ayay ku sii kordhay oo aan isagu u qabay. aad ayaan uga sii carooday waxaana ku dhahay warniya waa wad waalantahay qof waalanaa marka hore la saaxiibay dib dambane ima arki doontid. meel walba oo igala soo xiriiri karay block ayaan ka saaray gebigiisana block ayaan iska saaray. habeenadii kamid ah anigoo iska jiifaya waxaa i soo wacday saaxiibtay Tina waxayna igu tiri Jenny mataqaana nin lagu magacaabo Patrick. waan yaabay waxaan isweydiiyey yaa baray iyada Patrick qof saaxiibadii oo mana sheegin Patrick iyo qofku yahay. waxaana ku dhahay haa saaxiib waa mid aan iska barin Omegle maalmo dhaweeto sidee ku ogaatay adiga. waxayna ku tiri saaxiib waxaa jira video viral noqday oo social media la soo dhigay oo uu magacaaga ku sheegay marka videogaas bal daawo adiga waxaan jeclahay inuu adiga kuugu talagalay. markii taleefanku ay ugu dambeysay waxayna ii soo dirtay videoga ayaan furo waana fiiriyey. waxaana arkay inuu meesha ku jiro Patrick oo videogu isagu soo duubay. wuxuuna mid xilligaas dhoola cadeynaya 3 daqiiqo ugu horreysay ma uusan hadlin. markii dambe wuxuu bilaabay inuu hadlo oo uu dhaho Kenny waxaan videogan u duubayaa si aan ugu muujiyo jacaylkaan adiga ku qabo. wuxuuna yiri adiga waad aamin weysiina ku jeclahay balse aniga ayaa ku muujinayo. aniga waa yaabanahay waxaana sugaya wax uu samayn doono isaga. manaanan garanayn waxa uu rabo inuu sameeyo. wuxuu soo baxay mindi wuxuuna bilaabay inuu qoorta iska saaro. aniga waan yaabanahay aadna waan u naxsanahay. hal mar ayuuna qoorta bilaabay inuu iska jaro weliba si xoog ah isagoo dhahayo waan ku jeclahay Jenny mid soogow. markiiba waxaa kasoo daatay dhiig aad u tiro badan anigoo u jeedayo meesha ku naf baxay oo uu ku dhiig baxay. aniga yaab iyo ama kaag booliiska ayaa ii yeeray waxaana u sheegay wax walba
waxaan ku dhahay ninkaas isbuucaas ka hor ayaan isbaranay xilligaas ay igu horeysay xilligaan idiin sheegan waa igu dambeysay marka ma la dhihi kara anigana dartii inuu dhintay isaga kibirkiisa isku dila camal bas maskaxdeeda waxa ka bixi la waxaas isagu sameeyay waalidiinteeda ay nagu dhaheen aniga nala joog waxaas dambana hay soo xasuusinin wayna dhaceen waxaas mar dambe ma dhici doonaan gabadheedii sheekadan halkaas ay ku dhamaatay haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir adigoo taabanaysa subscribe sidoo kalena videoga like saar aad u mahadsantahay